بسم الله الرحمن الرحيم مركه فريد وحن ربعينا هلكان اوغو مهدليو حبناها جاريده يا ابن فديات قضيه وحقرتك يا دمان حبنا حسبك رنتي مالتا سيده ودايدا يا متقانا مخاي كجيرته ودن جعيلكو مالتا ويمين شركان انو كديدينو ان حد غدوم لو سحقت بيدغان كيري حدودنا waxaan leeyahay markii hore qodob joogtiinan reenood America aad iyo aad ku mahadnaya sida sharaf iyo qadarin aad u timaadeen inta ka badi alhamdulillah ilaahay baa dowlad nasiiyay dowlad ma taqaana muxuu ahaa u talisa ugu deeda dowlad ma taqaana muxuu ahaa ka talisa ma taqaana danaha shacabkeeda marka afta alhamdulillah mutaaganahay de nin dowlad haysta waxa weeye ninkii sagalama dowlad taneeysa shacabkeeda ayuu haysanaa marka aniga oo taqaanaa alxamdulillaah hadana waxaan aad iyo aad wax mahay in dad garanaya shaqo ugu fudayay dowlad ama ummad kum taqaanaa kum ha horumar ku gaari karta ama dowlad ma ku jiri karta wax ma taqaanaa illegal ama kontrabaan horta ma jiri karto dibku waxa keenay sida ay sheegeen inta marka laga hadlo ila khayr siyo salaadintii say sheegeen ka soo jeeday gaar ahaan wadanka jaarka ah ee Soomaaliland waxay sheegeen in dibku uu ka aasaasmay dad dibuqti wadayaal ah oo ma taqaanaa muxuu ahaa waday kontrabaan ee kontrabaana dhuma ku dowlad ku baabadaa oo ku baabahaa ee kuma dhisin alxamdulillaah waxa la leeyahay dowlad baa leenahay dibaatada kontrabaan ugu hayo wadanka dibaatada isku nuga hayay muddo 7 sano ka hor todobaad sanad ugu dambeeyay alxamdulillaah dowlad baan helay taqaana muxuu ahaa dadka iyo shacabkeega tusay sharciga iyo nidaamka waxa uu yahay shacabkeedu waa shacab taqaana markasta ogol kristanshiga iyo dastuurka iyo deegaanka iyo ka federaalka ba shacabkeedu waa shacab isku xiran isku duuban jacayl inay la dagaalaan markasta waxyaalaha taqaana muxuu ahaa markooda dib u dhigaya marka nimankaani wadayaasha ee soo galay aan baareen adag ayaa soo jeedayna weliba ma taqaanaa haddana dib noo geysto weliba ciidanka iyagii ma taqaanaa muxuu ahaa dib u geystay waxaan leenahay haddaan nahay shacabkii dowlad deegaanka ee North America marnaba u qaadan mayno kana yeeli mayno in xuduudayada wadankeeda gudihiisa dib noocaas kale loo geysto sodaas ma waxaan sheegayaa shacabkan soomaaliyeed ee Ethiopia degan wadan Ethiopia meesha la degenaado gaashaanaha degenaado qabidaha degenaado jijigaha degenaado shaliyaha degenaado waa shacab Itoobiyaana kana go'an tahay midnimada wada shaqaynta iyo horumarka deegaankooda nin ka tujumi kara oo aan deegaanka u dhalmaba jiraba marka waxaa leeyahay qurbajoogta aan u dhalan deegaanka ee rabta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ma taqaanaa muxuu ahaa dee aan jiifka joogooda jooga in dhibaato la xiriirto marna waa ogolaanayno wadankayagu wuxuu ku dhisan yahay nidaam federaalism dowlad baa ka tirsan tahay federaala dowlad deegaan baa leenahay alxamdulillaah madaxweynaha deegaan baa leenahay maamul baa leenahay cid aan wadaba fadhino iyo cid aan ma taqaana maanta aan u sheegayno oo leenahay ma taqaana muxuu baryayno habeenka ma jirto xuduudayada waxaan ku amaanaynaa ciidamada xoogga dalka ee federaalka iyo kuwa ee ciidamada maxaa ah ciidamada iyo booliisku si ay ma taqaana muxuu ahaa ee wadariyadu ku jirto ay noogu soo xirin xuduudeeda aan ku amaanayna cidii soo mataqaana dhibaato u geysteena dhammaantiina way dadku inaan taabatay marka waxaan leeyahay aad baan ugu xunnahay waxa weeye dhibkan nimanka saageystay dee cadayna waxaa la cadeeyay ilaahayna siiya salaadintii u dhashay ee mataqaana muxuu ahaa wadamada iskada sheeganaya inay dadka mataqaana ay u matalaan ayaa runta sheegay waxa weeye been fakatay uma gaadhaareeyay runtii dhibku meeshu ka yimid la ogyahay dowlad baa leenahay caan baa leenahay wada shaqaynahay shacabkeedu ma ogola ka gaashaanada kama ogolayn ka jigjigada kama ogolayn nin ogol ma jiro marka waxaan leeyahay nimankan goob joogta ay iska haraacayaan waxa weeye ama ma taqaana niman ma taqaana election ama doorasho ku jira anagu deegaanka iyo doorasho lagu ma galo wadankiina ku ekaana wadan baa leenahay anagu wadankiina ku ekaana shacab baa leenahay shacabkiina haysta shacabkan gaashaanada ka eegaa waa shacab dowlad deegaankeeda madaxweynaha ayaa u taliya dowladina u talisa waa shacab muhiim booliisku uu ilaaliyo weeye ciidamada sadaab
kootarbaan anaga hadlay marka waxa leeyahay marka insha Allah jooli raado aad baan ku mahadnaqayaa sida mataqaana wadariyada ay ugu timaadeen madaxweynaha muxuu ahaa ay ugu soo mataqaana ay u saxfadeen aad baan ku mahadnaqayaa assalaamu calaykum aad baan ugu qasbanay sida quruxda badan iyo sharafta leh ee akhlaaqda uu sunnaanku macnaha isagoo meel la ka tegey cidnaan waxba ka sheegay inuu mabdaceena iyo hadafkeena iyo ujeedadeena isugu dhigo iyo waxaynu maanta u joognay waxay dowladdeenu ku shaqaysaa sida uu macnaha ku faafayay aad baan uga mahadcelinay. Midda labaad waxaa sharaf mudan hadda kahor waxaa la yidhi Alitacaawo meeshay maxaa uga baratay maxaa ugu badan waxaan hadda aaminsanahay dadka barnaamijkan wada waa dadka xuduudii booliska macnaha xuduudda adkeeyey ee ninkii intuu iska soo galay ilaa jitigii iska horjirtay ayaa macnaha u bartay inuu sidii uun sameeyay dowla waawixii way isbedeshay wabta adduunku ugu isbedel dadkii dhulka lahaa nidaamkood dantoodii bay garteen xuduudkoodii bay adkaysteen shacabka dowladeyaanintu waa dad qooli haysta maa qooligooda miyuu booliska u haysta ciidanka federaalka waa iyaga ammaankooda sugay marka haddii aad shalay samaysatay 7 sano ka hor baa arrintaa go-aan laga gaadhay waana laafiyaan ka xunnahay meel kale raadsanayna meel kale xuduudo kale ood ku cadgudta iska daydeetan waa laafiyay marka taa intaasaan ka dhahayna cidii macnaha ka hadlaysa ninkii banaanka hadlana day kolay waa loo jabay anuu hadal ku sii dheeraanayna waxaan hadda mar labaad u dhiibayaa caaqil cabdullaahi raaqi oo ah caaqilada dowlad deegaanka caaqilka ayaa isaguna intii suudaanku uu ka tegey ciidan masiri kusoo dhawaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام والسلام على رسول الله سلطان برضه واحد كبير في نواه هو رقم هو هاد سلطان برضه واحد انا عيد مكه ده واحد لكن هذا عندي مره يقول يا ريوان هذا يا برضه مره هو رئيسا دبي كسو قيب قال حفلتي ان كنت تاغيرينو dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia DDIS iyo madaxweynaheeda iyo xisbiga ka soo qayb galay aad baad u mahadsantihiin inta hadii aan ka gudbo wax ka soo aan qabanayna marka aan shir qabanayno ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waa in horta wax waliba furuhu leeyahay furuhu waa madaxweynaha dowladda deegaanka Sayid Cabdi Maxamuud Cumar Weyn waa inaan horta isaga qasbanayna walaa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baad u mahadsantihiin waxaana marnaba iloobaynay wax walba markii aad weydaan garataay hawsha ay dowladda deegaanka Itoobiya ee uu hoggaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha xisbigu waxa ay qabteen baan ugu yeenaa iloobaynay waxa ugu dambeysay garoonkii hadda laga sameeyay qabitaan war hadaba ku aragtay garoon inta leeg oo dagaal loo sameeyo waa madaxi weyn waxa ka dhana waxa kale oo hadana uu soo wado oo waxaanu ka baqaynaa inaanu hadda farxad dhantay inaan iska jamanaa inaan ka baqaynaa oo meesha aanu doonaynaa inuu nagaab si waayaa ka baqaynaa ilaahay maqaarka loogu xajiyo inta hadaan ka gudbo niman baan aanu xalay yahay hore iyo dagaysanaya ka hadlaya burcay yahay oo ku saabsan oo leh deegaanka nebi baa lagu xasuuqay deegaanka wada lagu xasuuqay waa kee midii la hordamaba dhacaysana sideedaba Hargeysa in lama xukuma gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa maalintiina ay dowlad deegaanka ay ahaadaan wax suroobaysa maaha gaashaami iyo dadka dhulkaas face area waa dhul Itoobiyaan wey waa dhul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan waa dhul dowladda federaalka Itoobiya ay xukunto waa in dowladda deegaanka iyo Cabdi Maxamuud Cumar ay xukumaan ciddii isku dayda inay meel kale ka xukunto hadda waxa weeye waa madaxaaga oo mujallo rogay wey waa waxaan suroobaynin wey mid baan maqlay xalay iyo habeen hore hadlayay horta anu nimankii hadlayay waaban garan wayna qoxay wax hadlayaanoo mar dowladda Itoobiya ay weerarin mar dowladda Itoobiya ay soo dhaweyn mar dowlad deegaanka gaar u weerarin waxay isku dayayaan inay kala xuduud siibaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ay kala xuduud siibaan bay isku dayayaan wadaas ma dhaxay waxxilligii Soomaaliya intaa dowladda Itoobiya aad arkta sababay ka degtaan oo hub ka soo qaadataan aad waxaad doontaan sameyn jirteen waxxilligaasi waa dhammaaday
وكان دولة إثيوبيا وهي واد إثيوبيا واد عبد محمود عمر وحكمه وحانو كفارينا وآنو نهي دل إثيوبيا ومنه هنا أنه دل صوماليا منه وقوي قلبات يعني مكان هالقيسية برحاتشو لهذا يسكد إيان إنا يقول كان أي كدقان قل أي صوماليا لغا حكمه مسؤوليس قل كان الدولة بوليها عيدم بوليها شرح بوليها تقارولها سياسة بوليها استراتيجية تير أو مفق بوليها ما واحد قيسة إيقاني كرتو إجاب قلي كرتماعن وقل كالتاريخ صوماليا سيئة الأرض إن قبيل قبيل لها الله قبيل هذا أي نسرية وواحد يعني واحد المشعين لكن هدو قبيل أوني فانكا رجيز كافر كانا فانكا لكن مشعين لا يبقى أنا هاي رجيز كافر كمان تفانكا مشعين مين يستغل أن فانكا لن أريد دورة ينسو كي نرية وابنتا مركو إلهي لسو كايك سيها وابنتا قالوا لكن ما تعرق إلميك نبغى نعرف هاي رفاهية كرانة متشرو، وحقوصة هاري نكل اللي ده نكل تلتلين جاية بيسع على ورا ده أروح أنت سياسة واقع أنا من تلتلين أروح قانا، نلها بينك واحد يساق وكشران، بنعك كيرا أو يساق وصير طور أم فشلي أروح قانا، مرقوا ليه هاي مثوا هاري قاشاريو، ده كنا قاعد دكانه ورد كيلو من دكانه، ده إثيوبيا لا دكان. أمام طورشنا أنا دكت حتى الجودة محو هذا كده جن إثيوبيا ده كده جن كمهلس دكت عبد محمود عمر بحكمة دكت عبد محمود عمر بحكسارين يعني حتى لكن سنة ظهر سيد الدولة إنسان الرادين إنسان والمهل إنسان ولا يسوار قار حمر كقيليان ويدهن وحماس النقع قار إهر جيس كقيليان قار بوعاء كقيليان وروح أسوى حكماري والسوماري الأمريكا والرجال يواتك والعبوس هذا الدب كله وكل الرجل عابا أولا شيء والرجل عابا وحبرتك والرجل عابا إلى شنايا والرجل عابا هيك المؤة والروح إسكبال شيركا ها إيهان إسكبال الجيسين مدى عيسو وإلى طماطي فهذا العبوس هذا الدب كله والحديث ذلك إتوب يدك كان الصومالي إتوب بيه حتى يبرعائيو هرقلتيو قل مذك إيو مثل هاي بين أبيه وحطين دماء وكذا ها كهلا ونوحن نقول بتبادل لا دي هذول كناجي وما هلي سو هلي قال سو تجين نما يوم ده سو نادى اللي بدأ يصومالي نما الله إلى عليهم وحي خل دمان دمك صح قد هذه اللي دمك أصلا يزال نقاطة دول من أقصى ويرتد حدود كنا قرطة قلنا سو هيدا دول دانك الصومالي دول دفتر على كيتوبيا أنت على هذا كي يبصوا قبل يا من آد بسرعة أي أتحي جريسة دول ديام سمالي دي توبيا ومعناها إن بدأنا حول بدأنا كساق أبطي وضياء شاء الله وحشمت بدأي هنا نبدأ دون فارح وعن عدد نقول إيش ليا شعب شعب بسم الله الرحمن الرحيم هذا فارح وعن بكتيق وإحيو رمى وركامل هذا بدأنا مهارين الواحد يربع من ربع إنا ماشي كده أتو عمو هم اللي هنا يا كل كورسا إذا ما لا يو بورس كي جيسين ده هنتي وطن كولا نبديس هم اللي عملوا لنا هاي جيسين تي كل انتي ماشاس وطن كولا يحد كولا هنتي شعب كولا هنتي يعيد كولا هم اللي عملوا لنا انتي بنتين الله ونحس أنت كأي واحد أنا نقول ما أنا يوم هذا كان ديرها ولا يقى بوي وحنا واحد بينو تعيش هذا بعشرة وعند ديرها حلي درجي من جسي فرصة دي هاي إنما كلا بحاجة سمان لي أنت سمان لي محمد يعني كيف بيدا يسوتها أدوك ما قصن وحش أدوك قصن إن لو دوا كم ما سألت تمام سماليا ما كنا ما هو قوي قد يجي سماليا هذه حلقة أركشين من جسدي دركي هنا كفى إليستين وعيدان كوبوين وتدخل أي ورد تيجي ما أنت مشيت أنتو بيدرس بعضنا. سيدا دكتور القبيل كل شعيا ما وعندو بشرين وناي دكتك تجن قاشامو ضرار وعندك كلي وعندو أنتو بيان. لين تمانك يدويتو
للايين وحالايين منكي لايي اسكت يا كوان لايي كوسطين اسكت لايين لما لايين ها منكي تو اسكت لايي وعفوها لايي حتى انا سو دوب لايي ها كان انتارنا يا هلال انت ما ينال بسوسيو منكي برعي من سيدا نجي تو قرب عن حكمها حانا برسالك برعا حانا نجي عيدا ملقا يتاهيستا وحوي يقف كستو مواطلة oo ah ee Soomaaliya noo soo raaneeyay masuulkaan markuu leeyahay muwaadin mootalmada uu sheegay xaqqa ma aha dadka ee Soomaaliya qabiil buu marka ka hadlaya aska tir mid ah wa muwaadin Ethiopiana qofka degan ka shaamo booda dheere iyo dhulkaas oo dhan aad tirsanayso Haryoon Soomaaliya ka qayb qaadatay Ethiopiana waa tirsanaysa adigana aanu ku shaqeynayna shaqada ka tirsan dowladda federaalka ma sheegaynaa waxa dowladda federaalka ma leedahay ma soo anaga ma waa qol kale ka faraala la nimka qol shaqada sidoo kale way baad degeraalaa oo qolka ka alaatu waxaan ka koray hadalka hadal ma barasho degis wanaagsan leh dhayo hanbaliyo xidmada new booska xisbiga madaxweynaha hanbay dalka dadka degis weyn baan tahay laakiin taayaru kana yaa ninki soo qaad shan tabad weeyay adoo maajid salaam alaykum adoo maajid yahay oo farax sidoo hadal kugu dhawaajiyay sidii aan ka filaynay sidii loo bartay yaa wax uu hayay bulshada deegaanka yaa dadkii si fiican bay soo afjeen isoo waafaqsan oo kun waxaan hadda ku soo dhaweynayaa mikrofoonka maadaama bil wadaan lagu jiray halkaan si badan aan loo doonay shakhsi kandidaat dowladeed ee Soomaalida iyo Itoobiya wax badan ka soo qabtay dowlad deegaanka Itoobiya kasoo shaqeeyay kasoo odeeyay maamul kasoo qabtay magaciisana macnaha uu wataba inuu shaqo badan soo qabtay la wada garanayo lagu naanaysa awraaji awraaji oo wada garanayna marka waxaan weydiinayaa inuu yeelay awraaji bedel inuu isaguna macnaha uu halkan بسم الله الرحمن الرحيم مرة عديات ملعوين وأوراجي ويهر دير أنا دينا سيدي أوراجي يوم بانية شديد شديد وضياشي والأهيمة هي كهل لهم بانية كتابتار أرين تاسينا وكل يتوئي نوضا إنك علي سيسي أو waxaan jirin oo wadanka yaacna de wax lagu riyooday aqoolkii la arkay waa wax de laga cadooda waxaas arimahaasi hadda ku hor isbax socod baa jiray dadal kale garanay baa jiray ka yimaad xamar iyo ka geysa ka yimaad iyo ka meel ba ka yimaad waa la isla socdaa iyo Soomaali uu baa wadahay waa layna kala garan laa hadda waa layna kala gartay waa weeyeega dad deegan Soomaaliyeed ah oo Itoobiyaan ah ayaynu nahay inagu iyaguna waa jamhuuriyadii Soomaaliya ama ha kala googodo ama ha isku taataalo inagu taa jamhuuriyadda Soomaaliya ee xagga waxa gudub oo ku sameynay majlis hadii ay jeer iyagoon baa xadgudub iyo hadal aan jirin iyo qadaf iyo waashifteen soo geliyaan iyo hawlo badan iyagoon bay dhigayeen xaggeena Itoobiya kula waxba dhibaato kaga tagin wuxuu maanu qabanaa inuu dalkooda aanu hagaajinaa dhibaatooyinka waa ogtiin ciidamadeenni halkay joogaan waa taqaan in Soomaaliya ay ciidamadeenni nabadgelyadeeda ay hayaan oo cadowga Al-Shabaab ay la dagaalamayaan wadanka Soomaaliya ka dhaxdagaalamaya waa dhibaato. Taasa haddana maanta dhibaato kale ayaa la sameeyay inay leeyihiin.
taasi ma noqonayso wax jirana maaha. ciidamada miyuu baga baga bagay xagga xireen oo ay ilaaliyeen wixii binagelnitaas waa guul aan gaadhnay oo nabadgelyadeennii aan hanannay oynu waddankeenna ilaashanayno. ninkasta waddankii maxaa loo ilaalin leh kaa dhagaheenna dee maqli maayaan xalla wuxuu yahayna ma jira kaas. waxa weeye maalintiina riyaan ahaan habeenkiina idaan ahaan taa waxa weeye indheheeda waa la qabaa waanan aragnaa taa. innagu waxba sidoodii u hadlimayna si ceebay u hadlayeen oo aada looga yaqiqsoodo aad iyo aad taasi inagu sidooda u hadlimayno. dadku dad soomaalih oo deris ah oo jamhuuriyaddii soomaaliya ah ayaannahay waqooyi galbeeda deris baynu nahay. derisnimadaasina haddii lagu joogi waayena taasi dee iyadu iyagii waaba nabadgelyadoodii ilaalinaynaa inagu waxayla tahay inaan wax dhifaata inaga xaggeenu ka tegin waa la yaqaanaa. ciidamadeennuna wixii xun ee kootarabaan wada ee la garanayn waa waxay dereiska u xidheen inay qabtaan kolkaa hadalkeygii aanu intaasan kusoo gabagabaynayaa. waanad mahadsan tihiin aad iyo aad baan in badan baa la camuusanaya si fiican loogu maadsanyaha waraajoog. waxay noo dooranayna macnaha waa xoogaalka dhabta u yahay inagu qurbajoog baan ahayn isaga waa walaajana oo kasoo shaqeeyay geed geed iyo taake taake iyo wax kasta oo dowladda tagana garanaya. aada buu ugu mahadsanyahay. hadda waxaan u yeelayaa aqoonyahan xilkas ah bulshada dowladeyeenka soomaalida etoobiyana mar walba ay macnaha dadka wax loogu weydiin badan yahay talooyinka fiican soo jeediya hawltar ah haddana ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga dowladeyeenka soomaalida etoobiya ugaasaaga kuwan ku soo dhaweynaya. waa mahadsantahay faarax xuseen. waxaan rabaa inaan kuwadayso aan ku salaamo islaanta filamka asalaamu calaykum waraxmatullah. shaqaashii wada hadasho way dhameeyeen hadalka hadal badan ahaa mid weesho. waxaan doonayaa oo keliya inaan ku daro dhacdadan ay qolada london joogtaa qoladii faraagi nuuriddin baarax uu ugu yeedhay armchair warriors waa fadhi gudada qolada kuraasta intasa ugu fadhiistaan sheekha caba lex jeclan ayna ka haynin cidda matiya cidnool iyo wadana ka imaadin doona. waxaan rabaa inaan iyagana hal erey dhahdo innagana hal erey inaan ina dhahdo dowlad degaan ahaan. waxaa xaqiiqada ognahay inaynu nahay dowlad degaaneed ka tirsan sagaalka dowlad degaaneed ee laisku yidhaahdo etoobiya dimuqraadiga qoraaliga gaashaamo oo ah meesha ay dhacdadii maalinka dhaweytay qolada burcada ee kontrabanka rabta ay la soo galeen lagana difaacay waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka. waa degmo ka tirsan dhowr iyo sagaashan degmo laba iyo sagaashan degmo umaleen hadda iyo kow iyo toban zoon oo laisku yidhahdo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. maalinba meelba xuduudda la asturay inayna markaa gaashaamo aana dayacnayn ay cadadan ay muujinaysaa dhacdadii maalinka dhaweyto oo ay dowladnimadii si dhaba ay u hanatay. taas waa taas xildhibaanaha ka soo baxa deegaanka dadka u dhashay way ogyihiin dhacdada sida u dhacday. madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mudane cabdi maxamed yaa sidii ugu koobnayd in islaaha ugu qurux badnayd u dhigay. wuxuu yidhi inay dhibaato dhacdo marna raalli kamani laakiin xaqiiqada dhibaatadu waxay ahayd niman kootarabaan raba inay dhulka soo geliyaan oo markii gaadhigii koowaad laga qabtay kii labaad ee la damcayn laga qabto ku dagaalamay kadibna waa la eryaday iyagii baa waxay cagta mariyeen iyo waxay laayeen dadka ka dhiga. marka ninka london jooyay fadhiyay wax la jeclo oo ka haysa haba yaraatee deegaankan nala dhashay ee gaashaamo maay jirta laakiin anagu waan daraynaynaa waxay xuquuq ku leeyihiin sida ay boqolka milyan ee etoobiyaanka etoobiya ku wada dhaqan ee dhaqamada kala duwan iyo qoomiyadda soomaaliyeed ka tirsan yihiin oo xuquuq ku leeyihiin.
marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo caadifadu waxay tahaa dhaawan oo isku daydaa maalmo kooban inay dahaado miidiyaha iyo dhacyada raqiisa oo meel la gaadhay laakiin marna xaqiiqada kama adkaato xaqiiqadun waxa weeyaan in dowladnimo ay xuduuddeedii hanatay dimuqraadiyad qarnigii 21-aad ku jirtana wiil London jooga oo laga yaabay inuusan gaashaamaba meel adduunka kaga taala uusan aboonin inuu ka hadlo ceeb bay ku tahay isagoo ogol inay London iyo UK dowlad dimuqraadiya sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ama Itoobiya as a whole ayuu ahaadaan aad umahadsantay. aad umahadsantay gudoomiyahaaga xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya mudane ugaas xaaruf idinkuna aad baad umahadsantay dhammaan dadka soo qayb galay. hadalka ma sii badbadinayno. hadda waxaan u yeelayaa qof inaga mudan in mikrofoonka la siiyo aadna aan ugu mahad celinayna oo ah shaqsi kasoo dhex waxay bulshada uu ka tirsan yahay. waxaan u yeelayaa gabadh gabdhaha inala joogo ka mid a gabadhaasina waxaa weeyaan doctor ubax cabdikhaliil doctor isugu soo dhawo. هذا ما هو صعب يا دكتور الاسلام. السلام عليكم دمانتي مو ان السلام يا كمان شريطين ايام ادو مهمه يا دي دي اس اي waxaan aad ugu mahadnaqayaa suldaankeena suldaan maxamed bade oo mahad badan ilaahay ha ka siiyo maanta isugu kaa yeeray oon isugu nimid shirkan aanu ku cambaaraynayno dadka dowlad deegaankeena aflagaadaynaya ama wax u dhimaya dowlad deegaankeena horta dadkan caydsamaya dowlad deegaankeena aflagaadada ku samaynaya waa dad aan aqoon badan lahayn oo meelo shaax lagu cabaya intay isugu yimaadeen oo officially ahayn dowlad deegaankeena wax ka sheegaya dhibkaas oo ahaa rag kotrabaan ah dadka kotrabaanistayaasha ah oo damcay in waxyaalo aan cashuurnayn waddanka geliyaan ciidankeennana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa liyo booliiska mahad badan ha ka gaadho. waxaan u malaynayaa codkayga markii hore mikrofoonku uu ka fogaa ya marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidankeenna soo jeestayaasha liyo booliiska hayo habeen usoo taagan waddankeenna ilaalinaya waa kabihii shacabka guul baan leeyahay. waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweyneheenna cabdi maxamuud cumar run ahaantii DDSI madaxweyneyaal badan baa soo maray horumarka uu sameeyeyna nin isaga ka horreeyey oo sameeyey ma jiro. waa madaxweynaha keliya ah maanta haddaad bigtabkii eegtaan waddankeena markii hore iyo hadda weyn different ay tahay sida uu u ekaan jiray dhulka iyo sida maanta ay tahay include nabadgelyada oo very important ah oo nabadgelyada aad iyo aad nabadgelyo dhinaca walbaba cadow badan oo na fiirsan jiray maanta dhulkeenii nabadgelyo aanu ku tagayno. marka aniga haddaan kusoo laabto nimankan kotrabaanka ah iyo raggan kale ee miidiyada soo gelinaya cayda ee caynaya shacbigeenna waxa weeyaan horta niman kotrabaana qofkii u hiiliya ama qofkii caydiisa meel intuu isoo istaago shacab weynaha garnacaaya waxa weeyaan waa tuug baan dhihi karnaa waa niman tuug ah so tuugadaasina hadalkooda
waxaan dhihi lahaa miidiyada qof walbaba qofkii arkaba dhilid gareeya don forward hadal qof mataqaana tuug ah uu dal dhisan iyo dad walaalo ah uu ku kala dilayo ama ay doonayaan dalal nabadgelyo ka dhexayso iyo shacab isdhex degan in ay dhibaato u keenaan. waxaan leenahay bliis qof walba oo kilibkaas arka iska dhilid gareeya waxna ha eegina waxna ha u qaadanina because tuug waxa weeyaan soomaali waxay tiraa waa tuug iyo tuug gargaar marka ninka saa u hadlaya ma caytamayo waa tuug gargaar annaga shacab dan iyo qoomiyad dan iyo dad dan iyo deegaamo dan ma caynayno waxna uma dhimayno waxa keliya oon leenahay dalkeenna horumarkiisa ayaanu u taagannahay wixii nagu xadgudbana waanu u taagannahay marka hadalkii aan dhihi lahaa oo dhan waa leedahay waxaan leeyahay guul new boliska ayaan mar labaad guul iyo mahad u celinayaa habeen iyo maalin dalkooda usoo jeeda guul baan leeyahay hadalkiina aniga oonan sii wadanimin waa la dhameeyey wax walba oon ku hadli lahaa iyo wax walba oon dhihi lahaa marka thank you dadka maanta kasoo qayb galay shirweynahan oon shirweynahaas aan annaga officially uga hadlayno dadkan miidiyada propagandada iyo beenta wada ee tuugta mataqaana u gargaaraya marka waxaas wax ka jira male guul baan leenahay d d s i doctor isla aada baan ugu mahadcelinaya waa idinkala maantan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shacab kasoo qayb galay dowladeyaan soomaaliya ethoobia north america aada baad u mahadsantihiin waxayn indhaha laga qasan karin oo meesha nala jooga ururada dhallinyarada awuusi xoog badan sankalood asio ururka soomaalinimaad sadio raggii waaweynaha ee soo jireenka ahaa days looma kala maqan iyo odayaashii caqalada dadwal marka aniga oo hadalka macnaha isku dayayay inaan cid walba oo meesha timid ay dee meeshan waxaa loo waday midnin walba inkastoo waqtigii in lasoo gaabiya u baahanta haddana waxaan indhaha laga qasan karin dad badan inay meesha ay ka hadlaan inay mudan yihiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa waxaa la yidhi macnaha meydka kee u dambeeyay kaa la sii wado qofkii shalay ka yimi waddankii unbaa inoogu xoogaarsan shaqsi ka mid a hadda dowladayaan soomaalida ethoobia laakiin shaqsigii ugu dambeeyey ee ka yimaada ahaa meesha ayaan hadda kusoo dhaweynaya oo dowladayaan soomaalida ethoobia mudane geela kusoo dhawo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxda dowla degaanka madaxweynaha mudane cabdi maxamuud cumar iyo xukuumaddiisa iyo madaxda new booliska dhammaan aad baan u salaamayaa waxaan marlabaad salaamayaa madaxda qurbajoogta yaro dhammaan aad baan idin salaamayaa intaa markaan ka gudbo waxa aan xambaarayn usoo jeedinaynaa dadka warxumanta shiilka ah ee dowla degaankeenna afragaadada usoo jeediyey weerar cad oon geedna loogu soo gabanayna kusoo qaaday ee aan loogeen meelay ka soo jeedaan kuwaas oo ah dadka miidiyaha sida khaldan u isticmaalaya ee dowla degaankeenna ku magacaabaya inay qabiil yihiin taasina waa nasiib darra inoo siyaasiya hore waxaan madax ka noqonayaa somaliland oo kale inuu dowla degaankeenna ku sheego qabiil waxaa fadeexada inuu nagu sheego qabiil dowla degaanka waxaan usheegaynaa inuuna qabiil ahayno waa qaran waa dowladda ethoobia waa ismaamul dowladda qoomiyadda soomaalidu ay leedahay marka waxa weeye hadduu isagoo aaminsan yahay had iyo jeer waxaad ka maqashaan idaacadaha somaliland anagoo qabiilka amar yoosa anagoo qabiilka sacad muusa iyagoo ku hadaya marka waxa weeye waxaas aad bay nagu tahay inaynu dhahno anagoo reebela waa dowlad degaan waa dowlad dhammaystiran oo cid walba leh miyayna ogeysa midda kale markuu madaxweynuhu socdaalkiisama wado ku tegaya gaashaamo xarshin harta sheekha socdaalkii dheeraa awaare meel kasta uu ku tegayay miyayna ogeyn marka ma faysal baa madaxweynuhu ahaa ma kuwaasa madaxweynuhu waa nasiib darro dad qabiil aaminsan oo reer aaminsan inay dowladdeenna wax ka sheegeen aad baan uga xunnahay taana waan kasoo horjeednaa
midda kale waxa weeye gawaari waa soo gashay oo dowladdeenii soo gashay dowladdaas ma kootarbaan baad leedahay anigu kootarbaan na wadaa bamaamisay waa hubkii aan qorshaash iyo cadow wax kale soo gashay dadka meeshaa ku dhintay ee ma garanaysaa iyagu ay laayeenna ee itoobiyaankaana aada baan uga xunnahay ilaahayna sanadii ka waraabiyo waad mahadsantihi aad u mahadsantahay shaqsiga shaqsiga uu ka dambeeya waxaan moodaa inaan naxwiin kusii hadlayo maasha waan sii badinaa dadkii hadla okay hadda waxaan u yeedhayaa shaqsi ka mid a dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ah mas-uul sare hawl badan soo qabtay dhib iyo dheer kale isugu jirta laga mudan ibraahim carabino gudmeysha laba ee ka yimaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa dowladda deegaanka soomaalida itoobiya qaybaheeda kala duwan hadday tahay sharci dejinta qaybta baarlamaanka qaybta fulinta iyo qaybta garsoorkaba waxaan u mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ee ku guulaysatay sugidda amniga iyo horumarinta hirgelinta horumarinta cagaaran ee ay rabto dadkeeda inay kaga saarto baahida dhabta ah ee soo jireeg ahay maantana ay rabto inay gaarsiiso horumar aan soo noqosho lahayn waxaan rabaa inaan waxay kaga faa'iidaystay midigahan inaan cambaareeyo oo aan u soo jeediyo inaan kaga soo horjeedno dadka miidiyaha sida khaldamuhu isticmaalayay ee afka soomaaliga ku hadlayay ee ka baxsan xuduudda itoobiya iyo midda dowlad deegaanka soomaalida itoobiya kuwaasoo aflagaado fara badan iyo waxaan jirin oo probaganda ah oo ay rabaan inay ku carqaladeeyaan nabadgelyada iyo horumarka ka hanaqaaday dowlad deegaanka soomaalida itoobiya 8 sano ee ugu dambeysay iyo guusha ballaaran ee ay maanta ku socoto inay ku carqaladeeyaan oo ay soo geliyaan afkaartii al-shabaab iyo al-qushaash ee waddanka soomaaliya diroontay middaasina ay noqotay mid shacabka dowlad deegaanka soomaalida itoobiya iyo xukuumadda iyo ciidanka qaranka iyo guud ahaanba itoobiya ay rabaan iyaguna inay soomaaliya nabadgelyo dhaba ay ka dhaliyaan oo maanta ciidamadii itoobiya ay joogaan waddanka soomaaliya una dagaalamayaan say nabadgelyo uga dhalin lahaayeen marka dadka isku dayaya iyaguna inay carqalad ka ridaan itoobiya gudaheeda haddana ay sii isticmaalaan miidiya beema iyo dad baa la laayay arrintaas aada baan u cambaaraynaynaa arrintii dhacdada ahayd ee ugu dambeysay ee ay ka sameeyeen degmada gaashaamo ee gobolka jarar ay ku laayeen ciidanka iyo shacabkaba wixii ku dhintay ee shacabaha waan u tacsiyeynaynaa wixii ciidanha ee ku dhintayna waan u tacsiyeynaynaa dadkii soo weerarayna waanu la xisaabtamaynaa waana iska celinaynaa ciidankii difaacayna waxaan leenahay hambalyo aada iyo aad baan ugu mahadsantihi arrintaasina waa mid muqadis ah ilaalinta xuduudda iyo adkaynta kudhaqanka sarreynta sharciga ee ka jirta dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ciddii doonaysa inay iska indha tirtana ma aha mid ay u suurtoobayso ama ay ka fulin karaan dowlad deegaanka shacabka dowlad deegaanka soomaalia itoobiya gaashaamadegana waa shacab itoobiyaana ma aha qabiil si gooniya loo ataagayo waana shacab guud iyo xukuumad iyo dowlad isku wada duban weeyaan marka cambaarayn baan anugu soo jeedinayaa dadkii miidiyaha sida khaldanuhu isticmaalayay qabiilada ku aflagaadeynayay iyo dowladda ku aflagaadeynayay anaguna inaan ku dayano ma ahee waa inaan u sheegno dadweynaha inay dadkaas yihiin dad beenaalayaal aad macnaha taariikh badan oo haya mudanabay